bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka hadday ahaan leedahay heer federaal fiid hadday ahaan leedahay heer goboleed ee siid iyo guddiga xalinta khilaafaadka ama conflict resolutionka tiimka ah dhammaantiin marka hore waa idin salaamayaa marka labaad waxaan rabaa halkan in aan uga bogaadiyo hambalyana uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose waa ku mahadsantihiin labadii goobood oo bilowday saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan waa loo xayiran yahay dalka idinka ayuu idin fadhiyaa waxaa mas-uulka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horey ka dhiman doorashada bilaabideeda saa la socotaan cabashaa soo yeertay waa nagu ceeb anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan waana iga ballan qaadeen laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen waa run meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda cabashadii waa bilaabatay mana loo dul qaadan karo waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii iyo odayaashoodii aysan meesha ka muuqan kalsoonida shacabka waa luminaysiin guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen horta dhegtiina taas u furo marka ha luminina mar kale oo idinkugu soo celinayaa waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wada shaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee fiid iyo siid ama midda heer gobol ama midda heer federaalba wada shaqeyn xuma ayaa muuqatay si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha waxa keliya ay la wadaagi karaan waa asteynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan siidka ayaa ka mas-uul ah saa darteed la socda guddi madax banaanaad tihiin cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto waxaa korjoogteyn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo dhegtiina fura ree siidow ama ree dowlad goboleed guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha in doorashada waxay ku bilaabataa diyaargarowge in kuraasta nambarkeeda la dejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dejiyo markii lasoo dejiyo siid waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal waana inay u ogolaadaan shuruudaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey haddaana lasoo buuxinna doorashadaas aqbal ma ahan dhegihiina fura waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan haddii sidaasi dhici weydo waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa haddii guddoomiyaha fiid uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sid baydhabo guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan ma hoos tagtiin hawsha idinkaa iska leh haddii hawsha la joojiyana waa inaad maqashaan
dhagahana aada u furtaan. guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogtaynta hufnaanta doorashada kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan, waana in ay warbixin joogtaa u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. guddiga labada guddi ee fiid iyo siid wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuq oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, iisoo gudbiya, cid idinku xadgudbi karta ma lahan. guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeys inaan u sheego halkan. guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan. sidaa darteed walaalayaal guddiyada waa idinkugu soo celiyo mar koowaad tababaraa laidin siiyey, waa laidin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka soomaaliya idin fiirsanayo. sidaa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idiin sheegayaa, ergaa la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. maamulada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. marka dhagihiina fura, maanta arintaas meel xasaasiya maraysa. qofkaana gudul warningkii ugu dambeeyey waaye, warningkii ugu dambeeyey aan siinayo waaye. qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaloo ka dhinac hadlaayo, warqadeeda hore ha u soo qaadato, ma matasho. taasaa idin sheegaya, dekareeto xafiis ra-iisul wasaare kusoo baxdeen. shacabka soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumaddeedu uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashada isku dhacdo. waa mahadsantihiin.